kusoo dhawaada warka duhurnimada caansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa duhurnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dagaal culus oo dhex maray laba xildhibaan isla markaasna baraha bulshada isku aflagaadeynaya xildhibaan xidig oo difaacay maxamed madoobe weerar afkana ku qaaday xildhibaan jees oo isla markaasna ku sheegay in aan naag ahayn dumarna ahayn sidee ugu jawaaba ayuu yidhi cabdirashiid xidig mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya kana mid ahay musharaxiinta doorashada jubbaland ayaa weerar afka ahay ku qaaday dhiggiisa daahir amiin jeesa oo maalmo ka hor sheegay in axmed madoobe xabsiga la dhiga ama madaxweyne farmaajo uu ka codsaday in xabsiga u dhiga madaxweyne axmed madoobe hase ahaatee xidig oo difaacaya axmed madoobe qaraabadiisa ah ayaa waxa uu sheegay xidig inuu yahay nin horay diinta islaamka ugu gafay xildhibaan xidig ayaa bartilmaameedsigaani sameeyey xilli la hor dhigayay inuu ka jawaabo dalab uu jeeso u gudbiyey filla soomaaliya madaxweyne farmaajo oo ahaa in xabsiga loo taxaabo madaxweyne jubbaland axmed madoobe sharci dejiye jeeso ayaa ka mid ahay mudanayaasha xiriirka dhow la leh dowladda wakhtigeeda sii dhammaanayo ee madaxweyne farmaajo siyaasi cabdirashiid xidig oo ka mid ahay wafdiga axmed madoobe ee caasimadda muqdisho ku sugan ayaa dhagaha shacabka dib u xasuusiyey hadallo kasoo yeeray jeeso kaasoo dood xooggan dhaliyey sannado ka hor xildhibaan jeeso in ay dariiqyada isaga darsamaan ma ahan taariikhda jeeso waxay ahayd inuu isaga dhuunta saxaafadda iyo meelaha bulshada ay joogaan bulshada isugu timaado in uu meel bablig ahi ka hadlo meel ka dhac bay ku tahay ummadda soomaaliyeed iyo islaamka oo dhan innagoo og inuu shakhsiyan taageeray wax aan diinta islaamka ku habboonayn oo ah in dadka isku jinsiga ahi ay xitaa isguursan karaan ayuu u sheegay telefishinka maxalliga ah ee somali cable wuxuu ku daray jeesow si aan aniga ugu jawaabo ma aqaan sababtoo ah bulshada waa laba qaybood jinsigooda lab ama dhidig ayuu yidhi xildhibaan xidig isagoo ka jawaabaya su'aal ku saabsan wararka xusaya in codadkaasi ay ahaayeen kuwo lasoo jarjaray wallaahi hadday tahay iyo haddii aysan ahaynba waxaan meesha ku aragnay waxay ahayd qofka markuu nin yahay sida loogu jawaabo waa la yaqaanaa siduu yahayna markuu uu dumar yahayna waa la yaqaanaa laakiin meel u dhexaysa sida loogu jawaabo aniga ma aqaano ayuu mar kale yidhi xildhibaan xidig xilli uu si toos ah u wajahayay qiilka uu jeesa u cuskaday xiritaanka axmed madoobe ee ahaa in ay tabasho beeleedyo badan xidig ayaa eedayntaasi ku qeexay mid laga badbadinayo oo salka ku hayso nacayb ma dhahaayo beelaha tabanaya waxba kama jirta cabashadooda haddana in qolo gaar ahi la yidhaahdo uma qalanto in ay meesha joogaan waa nacayb gooni ahi ayuu ku adkaystay isagoo u muuqda mid garab istaagaya walaalkiis axmed madoobe filla soomaaliya ayaa horey muqdisho ugu xirtay cabdirashiid janan wasiirka amniga jubbaland kaasoo bilooyin kadib ka baxsaday jeelka warar baa jira oo tibaaxaya in ay isku dayday in ay xorriyadda ka qaado axmed madoobe hase ahaatee taasi waa u suurageli waasay filla soomaaliya si kastaba ahaatee iminka ayuu soo baxaya waraysi kale oo lala yeelanayo xildhibaan jeeso una jawaabaya xidig asigoona dhahayo xildhibaan xidig waa saddex kaare shalay waxa uu axmed madoobe kasoo horjeeday oo madaxweyne iskugu yeeray kismaayo isla markaasina uu doonaya inuu dilo maantana inuu difaaco waa saddex kaaro oo ah fadlan igu shubo warka waraysigaasi xildhibaan jeesow qodobadayna kale ayaad ku maqli doontaan fadlan nala joog dhinaca kale dowladda UK oo gaadiid ku wareejisay dowladda federaalk soomaaliya oo aada u fara badan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda soomaaliya ayaa gaadiid fara badan oo nooca dagaalka ahi kala wareegtay dowladda ingiriiska oo ka mid ahay dowladda si dowladaha sida weyn u taageera soomaaliya munaasabadda lagu wareejinayay baabuurtani oo ka dhacday magaalada caasimadda ahi ee muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka tirsan ingiriiska taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil kale gaadiidkani oo ah kuwa casri ah ayaa waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada xoogga ee dagaalka kula jiro kooxda ururka al-shabaab wasiirka gaashaandhigga oo madasha ka hadlayay ayaa u mahad celiyey dowladda UK wuxuuna tilmaamay inay si deg deg ah uga soo jawaabtay codsigii ay u direen waxaan u mahad celinayaa dowladda UK oo nagu wareejisay gaadiid nooca dagaalka oo casri ah ayna kasoo jawaabeen codsigeenii oo ah in ay nagala qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ayuu yidhi wasiir xasan cali maxamed amar dambe dowladda soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe taageero kala duwan ka helaysa saaxiibada soomaaliya waxaana dhowaan gaadiid gaashaaman oo casri ahi ay kala wareegtay dowladda turkiga oo iyana ka mid ahi dalalka sida weyn u taageero soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed
xog xasaasiya faday xad culus oo ku dhacday wasiirka baderoolka federaalka Soomaaliya isla markaasina musuqmaasuq xoogan lagu eedeeyey ayaa waxa uu xil culus u magacaabay gabar uu asiga dhalay. Ninkani oo qaraabo dhow la ah Fahad Yaasiin, siyaasiyaha wasaaradda baderoolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiikhaalow ayaa dhexda ka galay fadeexad kadib markii uu gabadhiisa xil uga magacaabay wasaaradda, maadaama labadii maalin ugu dambeysay musuqmaasuq xoogan laga soo sheegayay isla markaasina Fahad Yaasiin arrintaasi uu la waday. Bilowgii bishani ayaa wasiirka madaxa xiriirka iyo warbixinta ee wasaaradda baderoolka iyo macdanta u magacaabay Sumaya Cabdirashiid Maxamed, waxaana ku xigtay inuu amray dhammaan xiriirada wasaaradda ay maamusho. Bishii lasoo dhaafay, guddoomiyaha guddiga baterolka Soomaaliyeed Ibraahim Cali Xuseen ayaa sameeyey xiriiro caalami ah oo la yeeshay shirkado iyo hay-ado ku lug leh arrimaha shidaalka iyo qandaraasyada laga iibinayo xirmooyinka shidaalka ee la baarayo ee dalka. Tallaabadaas ay guddiga qaadeen waxay wasiirka ku qasabtay inuu magacaabo madaxa xiriirka iyo warbaahinta kana dhigo gabadhiisa si uu xaalad walba ula socdo ay guddigaasi samaynayaan. Waxaan ognahay in madax ka tirsan dowladda federaalka ay ku amreen wasiirka inuu ka noqdo magacaabista gabadhiisa, isla markaasina ay fadeexad weyn halkaasi ka soo food saartay wasiirka. Waddanka Soomaaliya muddo ka badan 4 maalmood ma lahan ra'iisul wasaare, taasna waxay fududeynaysaa in wasiirada qaarkood ay sameeyaan magacaabis aan sharci ahayn iyo ku takrifal awoodeed, isla markaasina wax badan laysdaba mariyo maadaama aysan jirin ra'iisul wasaare la xisaabtama. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna shalay ayaan ku tabinay asiga iyo Muude iyo Fahad Yaasiin in ay doonayaan ra'iisul wasaare magacuyaal ah isla markaasina dedejiya arrimaha shidaalka badda, halkaasina ay kaga faa'iidaystaan balaayiin dollar. Dhinaca kale, Axmed Madobe oo shaaca ka qaaday arrin la xiriirta shirkii dhuusamareeb 3 aan horay loo ogeyn, madaxweynaha Jubbaland oo warbixin siinayay aqalka sare shalay ee baarlamaanka federaalka, ayaa shaaca ka qaaday in ay isaga iyo Saciid Dani madaxweynaha Puntland damacsanaayeen tegista shirkii dhuusamareeb 3 balse la xiray markii la ogaaday inay tagayaan, iyada oo aan cudurdaaradii weli layska qancin. Waxyaabo kalena iska jiraan ayaa shirkii dhuusamareeb la isugu tagay madaxweynaha iclaamiyey ma aanay noqon in aan tago, asbaabo la wada og yahay oo jiro, Saciid Danina ma tagin, markii dambe waxaan qaadanay in aan tagno, xilligii la ogaaday in aan tagaynana waa tii shirkii la xiray, ayuu yiri isla markaasina la gabagabeeyey. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Axmed Madobe ee ah inay markii dambe diyaar u ahaayeen in ay shirka tagayaan, waxaana la og yahay oo keliya diidmadooda. Axmed Madobe waxa uu sidoo kale ka hadlay in madaxweynaha ay u soo jeediyeen in shirka laga galayo arrimaha doorashooyinka ee xamar loogu yeero madaxda maamul goboleedyada dalka dhammaan la heshiisiiyo labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaashii hore. Axsaabta ururada siyaasadda isagoo intaasi raaciyey in aan jirin cid cid ka maaranto, waxaan idhi haddii shalay dhuusamareeb shirkii ahaa diidmadu ay ahayd, niman baa ka maqan in aan hadda annaga oo 3 ahi intaan shirno hadhow aad naxamataan oo aad dhahdaan ardaya 3 isku qoyska ahayd baa hadda wax shiraysa, masiirka iyaga maa ka talinaya, warkaasi war kale waayo. Taas inaan shir intaan galno 3 warmurtiyeed soo saarno, nooc doorasho ka soo hadalno, warqad kalena aan soo saarno way macno tiraysaa nooca shirka yahay iyo imaatinkayga iyo wax walba, ayuu yiri. Dhinaca kale, 13 ururka Al-Shabaab ka tirsan oo qaraxyo diyaarinaya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shalay waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamada ammaanka ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee duleedka Muqdisho. Howlgalladaasi ayaa si gaar ah ugu dhacay xaafadaha kala ah Xoosh Ciise Cabdi, suuqa xoolaha oo ka kala tirsan degmooyinka Dayniile, Hiliwaa iyo Wadajir, iyo deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho, sida uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay intii ay socdeen howlgalladaasi in lagu soo qabtay 23 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sida uu sheegay badankood lagu qabtay waxyaabaha qarxa ayaga oo sameynaya. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in degmada Yaqshid ay habeen hore ciidamada ammaanka ku dileen mid ka mid ah 3 oo qarax ku aasaysay waddo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Yaqshid, ayuu yiri afhayeenka.